dibka samarna waxa uu weynayd garabistiyal iyo wax oo alkulistiyal inay meel nagu la xareeyeen shan maalin shan habeena ku jirne wax raashin ay dadka siinayeen ma jirin ay sidee markii hore lagu soo qabtay adiga gurigeen oo soo galeen guriga dhexdiisa naga soo wadeen ay marka sidii lagu la dhaqmay maxaad ku tilmaami kartaa wallahi wax fiican ma ku tilmaami karo si oo xishnimo ay noola dhaqmeen oo bini aadanka baxnimo ah ay hadda waddankaagii yaa timid maanta lagu keenay sidee tahay aragtidaada maasha allah aad iyo aad waa ku faraxsanahay waddankayga inaa maanta imaaday waana ku qanacsanahay bismi illahi raxmaan raxiim magaceyga waxaa la yidhahdaa farxiima cali cabdi waddanka kenya waxaan u tegay waxbarasho waxaan joogay sagaal bilood markii aan tegayay waxaan jeclaa mustaqbal iyo hamiyaan ka lahaa inaan meeshaas waxaan jeclaa aan master ka sameeyo bilihii igu horreeyay hadda sagaalkaas bilood aan joogo luuqada isku xoojinayay fiisihii aan ku galana wuu iga dhacay maana cusbeysanin maalinkii sabtida ayaa waxaana loogu soo galay xaafadda aan ciidamo badanaa noo soo galay waxaa dhahe waddankaa maxaa ku joogtiin waxaan ku dhahnay anaga anig arday aan ku dhahno kale waxaan tusay studenti kaarki waxaan u sheegay meeshaa inaan wax ka barta studenti kaarki aan tusay fiisiin uu iga dhacay accessna aan u helay inaan cusboonaysiisto wuxuu igu dhahay maya ilaa waa baxeena waa baxnay gabadhaan walaashay la noolaa markaas shan caruur oo yaryaray haysatay caruurta xitaa waa lagu soo waday baabuur weyn oo looriya banaankana loo soo dhigay xitaa baabuurka koritaankiisi waa kor waay aniga farxiya ahaan shan daqiiqo baabuurka sa u kor waa aqoon waay baabuur ciidan oo ahay oo naag xun iyo nin xun ulul ay wataan ay ku tumaayaan akhiiran waana la waday waxaana la geeyay xabsi xabsiga marka la geeyay waxyaabaa igu yaabka badnaa waxay ahaayeen meesha hadda aan joogna camal aybodkan camal ay ahayd koray ka banaaneed wixii garaabiista magaalada joogay oo joqoraya ay dhahayeen wixii nin magaalada jooga aan iskula keeni xiray musqusha hal musqul aasla gelaynaa meesha hal boosishin waaye waa dareemi kartaa xitaa gaajadana dishay cunnada reerkayga inoo soo qaadeen waa cuni weyne dhallinyaro waana salaamayaa dhammaantiina soomaali in allah inta maqalkiiga muuqayga taqaana anoo cabdikariin maxamed daahira waxaan halkan ka caddaynayaa run ahaantii kenyan ka yimid run ahaantii kenya waxaa taalla gumaysi aad u fara badan waxaa taalla dhibaato aad u fara badan waxaan ugu ordayna kenya oon waddankeena waddankeena waxa weeye waa waxbarasho la-aan soomaaliyaha waxaan madaxda ka codsanaynaa dalka soomaaliya inay ku dadaasho inay ku dadaasho siday dadka soomaaliya wax u bari lahayd maxaa yeele kenya waxa aad lagu ordaa waxa weye waa waxbarasho ganacsinama dheerayso nafnama dheerayso markii run ahaantii aniga aan meesha joogay sida layla dhaqmay mise layiisoo dhoweeyey anigoo nafta iga dhacayso oo meel kaadila aan jiifno oo waxaan ku yidhi suuliyaashu buuxaan saasay tahay ee lagu sii dheertahay saabug noo dheer yahay dhibaato noo dheer tahay ma garatay jokoraan lagu soo xareeyey injir meesha dheer tahay meesha meel aan ka sheekayn kara maa laakiin waxaana leeyahay run ahaantii yaan la isku dayin in waddankeena laga tago asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh